ماير كم مقالة قبلي عاصمة دقمدة قبلي محمد أمين عمر عبدي أو ويليان قار كم إذا حلبانة دقلاها ديقان كدقمدة قبلي إيا أور كفرسام فونديشن أو كبه بين قربة شوك كسوشي إذا قبل كقبلي إيا كودا قان طافاء عالمكا إيا عاقل محمد عبدي خودن أيا سيوة دشيرة ودقع دقاي دوكسي عصوب أور كفرسام قروب أيا كير قلن إيا ديقان كساري أو باهي وينو قبينو هلا دوكسي وحبرشو ururka farsamo foundation ayaa mar walba ka qayb qaata horumarada kala duwan ee ka socda gobolka ugu horeen waxa halkaas ka hadlay Cabdi Qadir Cawaale Odawa oo ah wakiilka ururka farsamo foundation iyo sidoo kale Aaqil Maxamed Cabdi Qowdhan maayirka degmada Gabeley Maxamed Amin Umar Cabdi waxaan yidhaahdeen bismillaahir rahmaan rahiim waxaan maanta halkan u joognaa saaxiibal joogna waxaan furi doonaa hadii la ilaado oo dalkan maanta loo jooga iskuulka aan dhiseynay ee loo dhisay carruurta aniga ka socda muxuu ahaa qurba jooga farsamo foundation marka ay imkaan la furi hadii la ilaado aniga iyo maamulkii dowladda iyo aqoodiyo maalka uu jooga isaga ka hadli doona marka waxa ku soo dhaweynaya dadka dibadda ka daawan iyo dhamaan ee ka tirsanaa ururka farsamo foundation waxaan joognaa gooradii saaray oo laga dhisayo dugsi laba galaasa arruurtiina wataa joogta waxa sheexaya oo dhagax dhigaya maayirka iyo xildhibaanada golaha deegaanka iskuullada maanta loo bilaabmay oo ubadka yar yaraa ee darayoobay ay dib u gelayaan dugsiga hoose dhexe aad iyo aad baan ugu doobay kugu mahadnaqaynaa adiga iyo golaha xildhibaanada ee kula socda waxaan idin leenahay ku soo dhawaada wixii idinkula qaybtiin ayaa ka qaadan doontaa insha allah haddii alla yidhaahdo waa kolba sida ay ka dhigaan reerkaasi waxbarashada iyo iskuulka haddii iskuulkaasi taye iyo tiro walaasa yeesho dowladda hoosena wax weyn bay idinla qabanaysaa waxaan u mahadnaqanaa qurba joogta uu nagala joogo Cabdiqaadir farsamo foundation haddana ururka farsamo ee dowladdii horteedba noo soo gurmadeey noo dhisaya annagu haddii aanu kolley kolleyhii deegaanka nahay kolley wixii kolley taageera kulley wax waa hawl loo taala halka aad iyo aad baad mahadsantiin qoladiina qurba jooga magacan farsamo hormoodka ay ka yihiin Cabdi Qadir iyo waan u mahadnaqaynaa de baylaha taale bay runtii iyaguna ay arkeen waana muhiim in gacmaha la isqabsado oo haddan deegaankiina ay runtii waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaa bulshada markay da waxna la qabanayso waa arrin aad iyo aad muhiima waana xoog loo baahan yahay xiisa iyo xamaasad waxba lagu dhisi karaa laakiin dawad agata xoorku wuu iska guraawn haddii xiisaha iyo waxa waa iska xoorba la yidhaahdaa farsamo arrin muhiim bay noo keentay waxaa loo baahan yahay inaynu ka dhigno markaa xigmad iyo xoolo ogaashayna ruuxii de aynu ku dhisno ta koowaad waxa weeyaan sidii loo wadi lahaa iskuulkaasi u taabagelin lahaa u shaqayn lahaa sida aad maantaba ugu fikirteen de inaad uga dhaqaaqaa noqon mayse mar walba in laga war hayaa waajib oo sida aan u wadno oo iskuulaadkiisa loo dhiso imika iskuulkan wuxuu baahan doonaa macalimiin buu baahan doonaa macalimiintaasi dee waxay u baahan yihiin inay helaan service ama adeeg ay ku yimaadaan baabuur oo kale marka way iscaawin karaan oo kan iyo kan haddii baabuur yar farsamaan intaa yar faraya haddii macalimiinta baabuur inta loo helo labada iskuulba ay saa uga shaqeysiyaan arrin muhiim ay noqon kartaa haddaan waxa weeye isku tashano sidaa la sheegay maanta halkan waxaynu isugu nimi inaynu dhagax dhigno dugsi hoose dhexe oo laga aasaasi doono deegaankan aynu joogno ee saaray runtii ugu horeyn maamul ahaan waxaanu aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa xubnaha qurba jooga ee farsamo foundation ee isku taxallujiyey inay halkan ka hirgeliyaan iskuul hoose dhexe si ay carruurta deegaanka ku nooli u hesho mid ka mid a xuquuqaha ay xaqa u leeyihiin aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa dadaal dheer baad samayseen waana wax loo baahnaa caruurta yaryar intaa laaleeg runtii dema awoodi karayaan 5 kilomitir inay u lugeeyaan hadday inoo suuro geliso 5 kilomitir isweer ba in dugsi hoose ku yaalla iyo xanaano waa de muhiim hase yeeshee kolba awooddeen ayaynu soconannaa dowlad ahaan iyo dal ahaanba runtii dee dalka iskii isku wada inu nahay weli curdinka baahideenna iyo waxaynu haynaa runtii way kala badan yihiin marka inay dadku qayb ka noqdaan arrimaha bulshada aad iyo aad bay muhiim u tahay hadday tahay waxbarashada iyo hadday tahay caafimaadkaba
oo dawladda lagala shaqeeyo dadku haddii qurbo joog yihiin iyo haddii qodal joog yihiin ba labadaba ay kala shaqeeyaan runtii marka waad ku amaanantihiin iskuulkan oo inuu dhagax dhigi doono insha Allah taala waxa rajaynaynaa inuu hir galo waxaanu idinka mahadcelinaynaa inaa balan qaadeen ilaa labada sano ee horeeyay inaa gacanta ku haysaan iskuulka anagu maamul ahaan hadaan nahay golaha deegaanka ama dawladda hoose gibilay halkan imi ka balan qaad kama sameeyno laakiin wax qabadka ayagu wuxu ku xirnaan doona iskuulku siduu shaqeeyo fariinta dadka deegaanka aanu sheegay hadii iskuulkiyo tacab la geliyo lacag la geliyo bari toole hadana aanu aragno iskuulkiyo xiran anaguna kuma dhiiran karno xitaa inaan wax kale idin la qabano hadba sida wax la idin la qabanaya waxa ku xirnaanaysa sida iskuulka loo amiro waa inaad maadaama iskuulkii la idin hirgeliyay oo ay qurbo joogi idin keenay inay lacagtii adduunkoodii fikirkoodii ba isu soo dareen idinkuna waa inaad iskuulkii ka shaqaysiisaan inaanu kolba sidii magaraan saanaguna aanu wax idin la qaban karno idin la qabano iminka iskuulladoo kale saas umaanu ku qiimaynaa baahida iskuullada taalla dhexdoodu way badantay hase yeeshee iskuulba iskuulku ka arday badan yahay ayaanu anaguna ka ayaanu wax uga waxqabad badan iminka saddex iskuul baa dhismayaalaga sanshana lagu wadaa mid waxa weeye gogol wanaag midina waa carmee waa biyo macaan iyo carayaanba iyo laalmooshka saddexdaa iskuul waxaanu ku dooranay waa tirada ardayda ku jirta waa qurbajoogan sida wanaagsan ee qiimaha iyo qaayahaba leh dadkoogii wax xusuustay ee u tabay ee maanta halkii ay ka tageen dib maanta wax ugu celinayana waxa la yahay aad iyo aad baad umahadsantihiin waxaa kaloo la yahay qurbajooga kale ee gobolka ka soo jeeda waa ina ay ku daydaan oo ay sida qurbajooga farsamo foundation ay dadkoogii ay dib ugu soo celinaysa Khaalid Maxamed Daahir TV-ga Badacas gobolka Gabeley.